asalaam laxi calaykum waraxmatullaahi tacaala wbarakaatu wacanuu wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaa tyub wararkii ugu dambeeyey taliya shub ayaa afka furtay sheegayna siro badan oo ku saabsan weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho qaabkii loo fududeeyey wuxuu sheegay inuu isagu ka madax bannaan yahay ciidamadiisana ka madax bannaan yihiin waxaa taallo loo dhisayaa askari ka amar qaadanayay taliyashub oo diiday inuu bixiyo furaha meesha ay ku xiran yihiin al-shabaabka halista ah maxaa dhacay kadib muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogaha issoo taraya iyo cadaymaha la helayo iyo dawladda soomaaliya oo aan awoodi doonin dadkii ka dambeeyey in halkaas hub la geeyo bambooyin iyo qoryo waaweyn lala dagaalamo dawladda la laayo dad oo maxaabiis ah la laayo dad kale oo masaakiin oo askar ahayd waxaan eegaynaa muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa haddii ay tahay markii ugu horaysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaa tyub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay taliye shub waxa uu ka mid yahay dadka soomaaliyeed ee waaya uu joogga ah ee xilalka hayay muddo fog ilaayo maxamed siyaad barre dawladdiisii la soo shaqeeyey ciidanka asluubta dhowr jeer oo hore taliya looga dhigay hadda isagoo xildhibaan ah ayuu xildhibaanimada ka soo tegay oo lagu soo celiyey xilkan waxaa la sheegay dhowaanahan in uu wajahayay culays iyo hanjabaado iyo handadaado xooggan oo dowladda dhexdeeda uga imaanaysay talyashub ayaa muujinayay walaaca ku saabsan in shaqadiisa lagu haysto talyashub wuxuu muujinayey inuu dhaqaajinla'ayaha shaqadii oo dowladdii uu ka dhaqaajinla'aya isla markaana waxaa iska caadi ah dowladda soomaaliya inay madaxa iskula jiraan shakhsiyaad dowladda awood ku leh iyo wasaaradihii iyo taliyyaashi taliyaasha qaar inaysan awood lahayn ayaa la qiray wasiirada qaar inaysan awood lahayn ayaa la qiray islamarkaana dadka dhaqdhaqaaqa ka dhexsameeya dowladda in dad kale ay ka sareeyaan oo aan shaqo ku lahaynbahoosh ayaa la sheegay taliyashuub waa uu hadlay wuxuu sheegay weerarka ka dhacay xabsiga dhexe in iyaga aysan shaqo ku lahayn hubka meesha la soo geliyey in taliya shuub iyo ciidankiisa aysan shaqo ku lahayn bal u fiirto taliyaa hadlaya waa taliyihii meeshi waxay ka dhaceen mas-uulka ah waa ilaahay ka sukow waa taliyihii aara sac c c t v ga arkaya oo qolkiisa a gu xiantaay xafiiskiisa ay ugu xiran tahay dadka soo gelaya iyo dadka ka baxaya baabuurta taargadooda loo soo gudbinayo group whatsapp ay leeyihiin ciidamada la dhahayo taarga hebel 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 oo uu watay ninkaasninkas <muchas> aya meesha soogalama oo madaxda shacabkaaaba loo jeedaa waa la baarayaa r adwdwaa la gidgidina ina raaa ku jirto iyo in wa leku jiraa a fiiriaa abitaanddiga tijaai lagu leeyaay waxyaabaaasoo dhan racab waa la marsiya marka taliyshub waxaa waraysigiisa ama warbixintii uu bixiye laga dhexhelay inuu leeyahay dad anaga naga awood sare ayaa hubka soo geliyey xabsiga dhexe ee mqdio wagaliyxarun uu heystay ayuu leeyahay anagama soo gelini wi meesha ka dhacay jinima u geeyey dadkii al-shabaabka ahaa hubkii ay heleen waa su'aalaha isweydiinta mudan taliyashub ninuu daacad yahay ayaa soo baxday taliyashub waxa uu sheegay daawade in aad iyo aad uu u naxay markii arintan ay dhacday islamarkaana taliyashub mar naba ma soo hadal qaadin in la baarayo kiiskan sababto ah kiiskan haddii la baaro macalimiinta waaweyn qaarkooduu gelayaa dadkii dowladda iska lahayuu gelayaa marka waa lagu kala tagey xeer ilaalyaha guud arintan wuu ka hadlay wuxuu dhah waa la ciqaabi doonaa dadkii falkan ka dambeeyey xerooyin badan ayaa la galay daawadayaal aan ka soo qaadno genaraal gordon genaraal gordon saraakiil soomaaliyeeda ku dhimatay saraakiil imaaraada ku dhimatay qof loo soo qabtay oo wax laga weydiiyey ma jirta waa maya imaaraadka waxyaabaha u carooday qayb ka taha yaa baaray ninkii dadka laayay yaa keenay yaa mushaar siinayay sababtee arintan ugu dhalatay ninkaas dadkii saaxiibada ay ahaayeen su'aalo ma la weydiiyey maxkamad ma la geeyey cid wax is weydiisa malaha marka ilaahay meeshaan wuxuu ku qaboojiyey dhowr kunoo maxaabiisa meeshan ku xidhan haddii maxbuus kasta albaabka looga tuuro shan bambo meeqa dhiman karta waa halis marka talyashub hadalkiisadean sí, kusoo laabano daawade talyashub waxa uu yidhaahday askari ayaa jiray oo hayay furaha meesha al-shabaabka halista ay ku xiran yihiin sheelare in la dhaan jeclaqaybtaas waesalaaaa waa qayb baytul cankabuod ah oo qofka toogashada ku xukman loo gudbiyo waay dadka dembiyada kala galay qololay ku jiraan dhalaa u taalo waa nolol adig macquul way xuriyad ma haystaani dadka hadiiba dil qofka uu kaxumenyahay oo maxkamad soo xukuntay meeshaasaa la geeyaa wliba al-shababadun yahay wy kasii darantahay qeybtooda loo sii gudbia marka waxaa la sheegay daawade in raggan meeshan dad madax ah ay ugu geeyeen hubka alyshub inuu wax ka ogaa way dhici kartaa laakiin uusan awood u lahayn xiligaasi inuu dhaho warhubaa meeshaan la keenay hebel hebel iyo hblyhblya shubwuuu yidhiaskarigii furaha hayay ayaa loo taga ag rigwaay uraa meeha alhabaaba halist a ku iranyihiin e darudiida krigii wxuu sameyy furhii ayuu meelka tuuray jenaraalwaa kuusoo gudbin lshb hadkiisa waang isk dhahaya maals afkiisaaa ka malikarta laakin qofka markuu erayo diblomaasiyadeed ama siyaaadeeds markuu ku hadlo dad badan ma fahmi karaan taliyashub wuxuu yidhi askarigii waa loo yimid waxaa la yidhi ken furaha meesha al-shabaabka halista ay ku xiran yihiin yaa dhahay nooma sheegin dabcan dad meesha dhex joogay oo obereethonkan waday oo hubka in meesha uu yaallo ogaa oo rabay raggaas inay soo baxsadaan oo magaaladooda ay galaan ayay ahaayeen askarigii markii uu diiday furihii meel ayuu ka tuuray xabad ayaa lagu dhajiyaa askarigii meeshanaf dhulka lama dhacen marka waxaa fahmaysaa daawade in hubka meesha aan la geynin oolaysaga tegin laakiin dadkii hubka geeyey ee oberathnka waday iyo askarigii ay toos isku arkeen hadii iadhid ay baarto kiiskan oo si cadaalada loo baaro ninkii furaha ken dhahay askariga waa la heli karaa ama gabadhii dhahday ama qofkii dhahay ama hantii qofood e dhaday adaba daawadayaal taliyahan hadalkiisa markaad sii dhuuxdo wuxuu iftiiminayaa in dadkii falkaas ka dambeeyey weli ay dowladda ku dhex jiraan ama xabsiga dhexe ay joogaan oo waxba aan laga qaadi karin shaar dawladeed oo culus ay wataan taliya shub hadalkiisa dad badan way aamineen maxaa yeele waa nin mas-uul ah waa nin la leeyahay isagaaba la doonaya in la dilo waa nin la leeyahay isagaa khatar badan ku jira bal waa kan isaga oo ka hadlay askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisay naa jira ninkii furaha hayooo la dilay yaa yeah, maxaa yeah? yeah. okay. lagu <laughs> dilay ya furahii furihii banaanka u tuuray asnaxbadaa lagu dhajiyo waa dhintay kaas ma u malayneysaan inuu xareeyey wixii nagula dilayooo meeshaan so, lala galay ma umaleyneysaan saaka taalladiisan dhagax dhigayna taalla loo dhisaa isagoo dhinta yaan yaan dallacsaynayna isagoo dhintaan dallaacsayneyna taasna waa ogaaneysaan marka ninkaas naftiisu dalka u huray hadduusan furaha tuureyn oo furaha iska dhiibi laha in waktigiisaa galay in la badbaadiyay macnaha way iska imaan lahayd laakiin waktigiisaa galayoo ma dhaafeyn meesha hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taallada aan uga dhigsi lahayn yaan u istaageynaa waa dhagax dhigayna maantana waa la dhisaa